habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa RTN meel waliba aad inagala socotaan ku soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka waxuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi caawin anigoo farxiye Cabdalla Muumina ayaa idin waramaya qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah qaxootigii ugu horeeyay ee laga qaaday Liibiya ayaa gaaray magaalada Kigali ee dalka Rwanda kuwaas oo Soomaali ay ku jirto saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha hoose ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab hubna ay kaga furteen safiirka Mareykanka oo qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu kala shaqeyn doono arrimaha amniga iyo dardargelinta mashaariicda iyo maalgashiga laga sameynayo deegaanada maamulkaasi